sudaaranta awale hurri ayaa munaasabad qadasho rafa ku maamusay masuuliyiinta iyo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabay oo kala ha wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta gudoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaana munaasabadani ka soo qayb galay salaadiin ganacsato siyaasiin iyo marti sharaf kale ugu horreynta waxa halkaas ka hadlay sudaaranta awale hurri waxaana masuuliyiinta kula dardaarmay inay qaranka ugu shaqeeyaan si hufan maalin walba mid baa imanaya kamaalintaas sooga weynaan xumaan laga shaqeeyaan oo aanu dardaar xun ka tagin oo cidda say xumeysay ka ima doonana Ilaahay u qadari doona inaan qodax loo sii dhigin oo aan kursigiisa tiin loogu daadin marka madax waxa la kugu dardaarmaynaa in wasiirka diinta iyo awqaafta iswaafaji diinta iyo dawladdeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iswaafaji Soomaaliland waxa barta gaarsiiyay ee ilaa tukara gaarsiiyay waa culimadeeda iyo uqaasheeda iyo wax garadkeeda iyo siyaasiyadeeda iskaashanaya haddii labadaas intaas is khilaafto waxba hagaagi maayaan wadaadku macaamad dhigi maayo hadaan amni jirin dawladdu ilaalinaynin in quraan la dhigan maayo ucelayna mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa Sultan Cabdiraxmaan oo runtii qadadan maanta ku maamusay isaguna keen yeeray wasiirada iyo gudoomiyaha baanka waxaynu soo dhaweynaynaa oo aynu hambalyeynaynaa oo aynu ducaynaynaa labada wasiir iyo gudoomiyaha baanka waxaan leenahay Ilaahay ha u shahaydin yasiro kuwii xilka loo dhiibay si milgale oo qiimo badan oo la mahadiyo kuwii uga soo baxay Allaah idin ka dhigo halkaas iyaguna waxa ka hadlay salaadinta ka soo qayb galay munaasabadani qadar sharafta amaanu ma hadhan wasiiradooda dardaaranu bay noqonaynaayo dardaaranka wasiiradu waxa weeye uu iyo gudoomiyaha ducay weynu ducaynaynaa Ilaahay ha idin ku asro xilka waxaan u ducaynayaa xubnaha xilalka cusub loo magacaabay Ilaahay waxaan idin ka baryayaa miisa waxa ammaano badan baa la idin saaray gaar ahaan wasiirka diinta iyo qafta iyo gudoomiyaha bangiga waxaan leeyahay deeqar kooda xilid ka saaray dadka isku wada waxaanu dhamaan leenahay madaxweyne bartii loogu talagalay ayaa daasiibtay Ilaahay garabkaaga ha galo ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa halkaasii sultaanka uga mahadceliyay munaasabadan qada sharafta leh qarankana si isku mid ah baan insha Allah taala ugu adeegayna Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa taala inaan nagu xilin ee Ilaahay kuwii ka soo baxay xilka oo aakhiradooduna Ilaahay ku ilaaliyo ifkana dadkii ay u shaqeynayeen oo adeega oo ay ku baraaran Allah naga yeelo laakiin anagu maadaama xilkiina la huyay anagu xilki qaranka ayaanu gudanaynaa waana mahadsantihiin